way dabaaldegayaan kadib markay dileen libaax midkaas oo ugaarsaday lo'doodii. Waxay wacad ku mareen midka dilay lo'dooda inaanay sinaba u daynin, isla mar ahaantaas inaanu ka dambayn, isagana ay dilaan. Waa Masaayga, waxay ku nool yihiin Kenya. Waa qoys caana oo inta badan caalamka laga yaqaano dhaqankoodana aad ugu dhegan. Inta badanna waxaa lagu gartaa markay libaaxa dilaan waxay soo qaataan madaxiisa iyo sidoo kale maqaarka ama haraga. Waxay deegaan wadaagiin xayawaanada ay ka mid yihiin libaaxa, maroodiga, durwaaga iyo qaar kale oo aadu ah, iyo sidoo kale qaar iyagu aan waxyeelo badan lahayn oo ay ka mid yihiin ugaadha la ugaarsado, elbowda xalaashiin oo yihiin. Waa kuwan waxay degan yihiin Kilimanjaro, waa buurta Kenya ugu dheer aaggeeda, isla mar ahaantaasina halkaasi waqtigii hore waxaa qasab ahayd ninku markuu tijaabinayo raganimadiisa ama loo eegayo inuu gees yahay inuu libaaxa soo dilo ayaa qasab ahayd. Waxaanay raganimadiisu dhammaystirmi jirtay marka uu soo dilay libaax, isla mar ahaantaasina uu soo qaato maqaarkiisa iyo madaxiisa. Midkaas oo caddayn buuxda waa inuu isagu soo dilay libaaxan. balse taariikhdu markay ahayd 2006 ayaa guud ahaanba la joojiyey dilka, waxaana inta badan la shaqaaleysiiyey qaar ka mid a Masaayga, kuwaas oo deegaanka degan, isla mar ahaantaasina hore u ah raggii lasoo tijaabiyey libaaxyada dilay. Geesinimadooduna la ogaaday waxaa ka mid a Sototi, isla mar ahaantaasina isagu waxa uu dilay 4 libaax, waxaanu ka mid yahay qoyskan Masaayga. Isla mar ahaantaasina 2006 laga soo bilaabay ilaa haatan dilka libaaxu hoos ayuu u dhacay, isla mar ahaantaasina lambarka ama tiradiisu way korodhay. Waa deegaanka Ambasoli oo ku yaala dhanka koonfureed ee buurta Kilimanjaro, balse wax saa u badan aan ka fogeyn. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay haatan dadka halkaasi ku nool inay kor u kaceen ilaa 5-3 kun ay gaadheen halkii markii hore intaas ay ka yaraayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa libaaxyadu inay aad u kordhayaan, isla mar ahaantaasina xoolaha ay dadkan dhaqdaan ay aad u kordhayeen oo ay gaadheen ilaa 2 milyan, kuwaasoo u badan bahasha loo yaqaano lo'da.